oo ay ku jiraan xubnaha uga adag ee dagaalka la galay somalilan iyo heshiiskii itoobiya ay la gashay islamarkaana heshiiskai etoobiya lagu soo gebagabeeyey kadib shir jaraaid muqdisho ku qabtay islamarkaana xubno isugu yeeray si adag u diiday in somaalilan ay qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliso ayaa haatan waxay shirkooda jabuuti ku casuumeen madaxda ugu sarraysa xisbiga wadani oo ka mid yahay guddoomiye xirsi waxaa sidaasoo kale la arkay xogayaha guud ee xisbiga waxaa sidaas oo kale shirkaasi qayb ka ahay ninka lagu magacaabo xildhibaan maxamed abiib dhammaantooda waxa ay ka qayb galeen shir markaasi u muuqda in somalilan lagu bahdilayo lagu caynayo isla markaana dagaal toosa lagula gelayo jiritaanka qarannimada somalilan waana qodob si weyn u dhaawacaya dastuurka somalilan waxaana xubnahaasi ka mid ah ninka markaasi lagu magacaabo عبد الرحمن عرو كوحدي ساكواس وسوين شركة سي وأبا بولي وققب قلي سلامركان السيدة المغتا ودي دنا جريتان كدولة نماذا waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddelkan inay ka wada shaqeeyaan hanaanka islamarkaana loo sameeyo xal deg dega waxaana sidaas oo kale la caddeeyey in qorshehaasi ay yihiin mid kamida tallaabooyinka ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu xaqiijiyo jiritaanka dowladnimada islamarkaana xubnuho ay noqdaan kuwo si adag uga qayb qaadanaya ilaalinta iyo sidaas oo kale horumarinta danaha qaranka

كل ما داس يكغيب قل كودام وزير أحمد معلم فيقي وحاسا شيغو مقعبا وزير كارماد دبدا إسلامار كان دوان سو آد وعايي إسلامار كان كوت المامي ديغان قوان وقوصة دا إسلامار كان إيطاي إن شرعيقا للي سدو سيدا سو كلا حاس نمو إي حقد درتيد وهم بلي وعايي دورشدي سو مالي لان هاتن أي حمنا سي la fariisteen sawirela galan kulana shireen magaalada jabuuti fiqina wuxuu ku faanay in somalilan haatan ay gacanta ku jirto gacanta fillo soomaaliyana ay gashay wuxuu sheegay cabdiraxmaan ciro iyo kooxdiisa inay u helan yihiin sidii loo burburi lahay markaasi somalilan ayna somalilan ugu biiri lahayd maamulka xamar ka jira taasoo y halkaasi fadhiyeen wax hadalana kama dhihin waa midda shacabka somalilan aada uga caraysiiday uu wa arkeen wax halisa sidaasoo kalena lagu dhaawacayo bulshada somalilan sharafkooda qadiyadooda iyo karaamadooda waxaana taasi u muuqatay mid si adag saameyn ugu yeelan doonta bulshada iyo habdhaqankooda go-aankaasi <coughs> la qaato halis badan ayay dhinacyada le ahayd waxaana sidaasoo kale laysku raacay go-aankaasi inuu yahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya waxaana sidaas oo kale laysku raacay go-aan muuqda oo lagu doonayo in dowlad dhiska ay kaga qayb qaataan isla markaana ay xaqiijiyaan guulo siyaasadeed iyo faham buuxa oo ay bulshadu gaarto tan ayaana qayb ka ahayd fursado waqti soo socday oo lagu doonayo in lagu ilaaliyo jiritaanka dowlad dhiska hagaajinta xiriirka waxwadaqabsiga bulshada iyo inay qaataan doorarkooda siyaasadeed tan ayaana qayb ka ahayd siyaasaddaa furan oo lagu doonayay in deegaankaasi u noqdo mid nabdoon xasilooni uga hirgasho isla markaana looga hortago cid walba oo somalilan danaheeda ka soo horjeeda infiqi uu ku faano burburinta somalilan waxaa loo arkayay halis wakhti dheer soo socotay sidaasoo kalena la doonayay in lagu bahdilo hoos loogu dhigo jiritaanka qarannimada somalilan ayay dad badani u arkeen waxaana arrimahaasi qayb ka ah in danaha qaranka iyo horumarkooda layska indho tiro sidaasoo kale loo arko fursad ay dhinacyadu diidan yihiin iyo in la xaqiijiyo go'aanadaas taas ayaana si saxa markaasi u saamayn doonta dadaaladan waxaana qiimuhu ay ugu tahay dhinacyadu inay fahmaan si weynna ay qorshahaasi uga qayb qaataan si loo hubiyo dadaallo wada jira dadkuna ay u gaaraan doorkooda waxay arrimahan muhiimad gaara u leeyihiin siyaasadda iyo wada shaqaynta waxayna dhalin doonaan aragti siyaasadeed oo lagu doonayo in bulshadu ay go-aankooda si adag u qaataan una hagaajiyaan xalkooda siyaasadooda wax wada qabsigooda waxaana arrimahan ay muhiimad gaar u yihiin in dalka iyo degaankuba ay qiimaha si bixiyaan taas ayaana qayb ka ah xalka siyaasadeed ee fursadahan ay ku jirto waxaana arrimahan ay caddayn u yihiin sidii dalkan iyo deegaankan ay u gaari lahaayeen fursad wakhti soo socotay oo nabadgelyadu ay qayb ka tahay iyo xaqiijinta danaha siyaasadeed oo loo dhan yahay

tallaabo adag laga argagaxay aad looga naxay isla markaana siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in qorshahaas si adag looga wada jawaabo ay muhiim u tahay gobolka iyo siyaasaddiisa wax wadaqabsiguna uu yahay qodob muhiim ah somalilanna laga difaaco dhanka faragelinta caqabadaha iyo tillaabooyinka shesheeye ee dhinacyada kala duwan ka imaanaya si somalilan ay u noqoto door la wada ilaaliyey in fiqi ay sawiro la soo galaan xubnaha ugu sarreeyey xisbiga waddani caabayay ku tahay jiritaanka iyo somalilan dowladnimadeeda waxaana aada looga digayaa sii socoshaha qorshahaas oo lagu tilmaamay mid laga baaqsan karay waxaana dadka ka hadlaya ay kuu sheegayaan intaasi tahay mid ku habboon danaha qarankana si weyn u ilaalin karta waxaana dadku ku talinayaan in la ciqaabo cid walba oo arrintaas qaybka ah isla markaana doonaysa in somalilan siyaasad ahaan ay hoos u dhigto isla markaana ay gaarsiido meesha ugu xun waxaana arrimahaas ay dhalin karaan tallaabooyin u baahan in si deg dega looga jawaabo dammaan tilaabooyinkaasi xiiso ayy u leeyihiin jiritaanka qarannimada hagaajinta xiriirka iyo dana siyaasadeed oo kasta oo laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan cabdiraxmaan ciro inuu somalilan meel xundhigi doono dad badan ayaa markaasi fahamsanaay kana digayay arrimaha sannadihii lasoo dhaafay wasiir buuni ayaana ka mid a dadka sida adag u difaacay isla markaana sheegay waxaase inay yihiin waxaan la aqbali karin dhanka kale madaxweyne muuse bixi ayaa go'aano culus qaatay wuxuuna sheegay somalilan inay khatar ku jirto badbaadadduna ay ku jirto dadka reer somalilan inay go-aan qaataan ay ku difaacayaan dalkooda dadnimadooda iyo sharafkooda iyo karaamada loogana hortegayo wax walba oo daandaansi u muuqdaa laguna burburinayo bulshada qiimaha badan ee somalilan wuxuu sheegay go'aankaasi haddaa hadda la qaadan inay noqon doonto khatar kusoo fool leh dalka iyo dawladnimada isla markaana arrintaasi saameyn adag ay ka yeelan karto waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin intaasi ay dhali doonto wax u baahan in deg deg looga jawaabo lana dhaliyo aragti saxa iyo kaarta ku wajahan taas ayaana qayb kaa xalalka ugu dambeeya waxwadaqabsiga iyo siyaasad qaran daafurnaanta ayaa sidaas oo kale waxa ay tahay mid ka mida go-aannada ugu sarreeya ee la doonayo in wax looga qabto wax dhibaatooyin taagan ama lagu abuurayo haddanaha siyaasadeed fahamkaas ayaana qaybka ahay xaqiiqo waqti soo socotay waxaana si weyn loo fahamsayay aragtidaasi inay noqoto qodob ka mida tillaabooyinka ugu sarreeya si go-aankaasi loo qaato dadku waxay leeyihiin somalilan waa in la wada ilaaliya danaha siyaasadeed ammaanka iyo waxwadaqabsiga madaxweyne biixina looga dambeeyo sidii somalilan caqabadahan loo dhaafsii lahay maadaama isaguuu yahay nin inta badan go-aan adag qaata difaaco somalilan sharafteeda iyo karaamadeeda islamarkaana si adag u muujiya sidii xasilooni loo gaari lahay arintan ayaana qayb ka ah danaha ugu horumarsan ee ay tahay isbedelkaas sida saxda u keeni kara qarannimada dadka iyo deegaanka sidaaasoo kale xaqiijin kara in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee sida muuqata dhinacyadu u wada fahmaan danahaas ayaa qaybka go'aano wakti dheer soo socday si weyn ayaana loo fahamsan yahay in aragtidaas la dhiira geliyo dadkuna u qaataan fursad saxa muhiimadan oo in somalilan la ilaaliyaa lana abuuraa xalkeeda taas ayaana qaybada ka qaadan doontaa in guul siyaasadeed ay noqoto danaha ugu horreeya ee ay tahay bulsho ahaan in la wada gaaro sidaas oo kalena waxay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan in faham buuxaa la wada gaaro islamarkaana la ilaaliyo danaha aranka iyo siyaasadooda gudahaan daawadayaal intaasi waxaa nooga ag warka qubanaa wararka tanio taa mar kala kulmeyna waxa kaga tegeynaa sida ay nabadgeliyo waa ku maadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal